Tu kaya gusa bol ma ha, chahrai yo abar ma ha, jibin huma na kamajri. Tu kaya gusa bol ma ha, chahrai yo abar ma ha, jibin huma na kamajri. dalkan Ethiopia ayaa sanad walba qamadi lagu qiyaaso 600 oo tan soo galiya oo ay ku baxdo lacag aad u tiro badan oo saameyn ku yeelatay dhaqaalaha dalka walow sida ay warbixintu tilmaamaysa dalku uu soo saaray 400 konton qamadiga haddana ma aha mid daboolaya baahida ka jirta waddanka ee isticmaalka bulshada iyo sidoo kale warshadaha haddaba si arrintan xal loogu helo sanadkan 2012 qorshe ahaan loo qaatay in la beero dhul dhan 32,000 oo hektar oo qamadiga waraabka ku baxa kaasi oo laga beerayo 4 deegaan oo dalka oo ka mid yahay deegaanka Soomaalidu deegaanka Soomaalida ayaa gobolka Shabeelle laga bilaabay ayaa mashruucani kaasi oo qorshe u yahay in dhul dhan 5400 hektar laga beero gobolka Shabeelle laga hirgelinaya 3 degmo oo kala ah Adaadli Goday iyo sidoo kale beer aano bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatu waxaan aad ugu faraxsanahay in aan maanta daafuro mashruuca abuurka qamadiga kaas oo hadafkiisu yahay in ween Ethiopia ahaan sidii looga maarmi lahaa loona soo saaran lahaa dalkuna uu noqon lahaa dal isku filan ka maarmana raashinka dibadda looga keenayo taas oo ay ku baxdo malaayiin kun oo dollar lacagtaas oo aan dibadda kaga soo iibsano qamadiga agafyadan aad aragtaan waxa ay ka qayb galayaan ama ay hordhac u yihiin sidii loo talaali lahaa ama loo diyaarin lahaa dhulkii lagu beeri lahaa qamadigaas iyadoo qorshe ahaan uu ahaa 5400 oo hektar in first phase-ka lagu bilaabo hase ahaatee marka aan aragnay dhibaatada infrastructure-ka ee dhulka ka jirta iyo kanaaladii oo noo diyaarsanayn qalab fiican oo iyo iskaashatooyinkii la rabay inay waxan soo saaraan oo aanan diyaargarow fiican ka jirin waqtigana uu nagu gaabnaa awgeed ayaa waxaan ku soo aruursanay meeshii aan ka abuuri lahayn 5200 in aan abuuro 3400 oo hektar 3400 oo hektar waxaa laga kala beeri doonaa 3 degmo Cadaadle Goday iyo Beercaano agafyadan hadda waxay ka howlgeli doonaan 3 degmo oo hadda dhulkii diyaarintiisii ayaa la bilaabayaa feeska ugu horeeya waxaa ku xiga abuurkii waxaa ku xiga waraabkii iyo procedure-kiisii iyo daweyntiisii waxa u dambeeyana waa goosintiisii qalabkii lagu goonayayna diyaar ayay la tahay wasaaradda beeraha ee heer federaal taas oo u soo marinaysa mashruuca xafiiska cilmi baarista heer deegaan iyo heer gobol magacaygu waa Ismaaciil Xasan maareeyaha cilmi baarista xarunta cilmi baarista ee Goday ama gobolka Shabeelle run ahaanti maanta waxaan soo dhaweynaynaa qalabkii lagu riiqi lahaa dhulka 5400 hektar oo hadda wajigiisa koowaad aan rabno inaan 3200 hektar inaan hadda bilowno inta bisha Oktoobar hadda ka dhiman inaan ku dhamaystiro dhammaan riiqidii iyo abuuristii iyo waraabintiiba sidaad u ogsoontihiinba mashruucan waa mashruuc uu shid gareeyay ama uu fikirkeeda uu lahaa ra-iisul wasaaruhu oo ma taqaana halku dhigiisu yahay qabindida aan soo dhoofsanno innagu aan dhoofinno taasoo go'aan la qaatay in dhammaan dhulka wabiyadu ay waddanka guud ahaan ay ka maraan in laga beero in ka badan 50,000 hektar sanadka laakiin nasiib wanaag waxaa suurta gashay ilaa 32,000 hektar in la gaadho innaga gobolka Shabeelle ahaan waxaa nagu soo hagtay 5,409 hektar waqtiga ciriiri ahaa dadkii oon fahankooda aad u badnayn baa waxay noqotay inaan hadda 3,200 hektar bishan gudaheeda inaan ku beerro insha allah ayaan rajaynaynaa qalabkana aragtaan sidaasay ku yimaadeen waa 20 cagafyadu mashruucun marka waxaa weeye ujeedadiisu dadka danyarta beeralayda wabiyada ayaa ku dhaqan in beertoodii loogu abuuro qamandi
mashruucani oo ah markii ugu horeysay ee laga hirgeliyo deegaanka qamadiga ku baxa waraabka ayaa waxa goobtani laga fulinay gaaray masuuliyiinta xafiisyada iska kaashanaya hirgelinta mashruucani si ay ugu koor galaan shaqooyinka halka ay marayaan ujeedada socdaalkan waxa weeye in la soo indheendheeyo mashruuca ballaaran ee beerida qamadiga oo taariikhiyan markii koowaad ee qamadi ilaa 3400 hektar laga beero dhulka weyidu maraan gaaraan shabeelle waa markii koowaad howlihii way socdaan dhulka lagu diyaarinayay laguna beerayay marka waxaanu nimid hawsha inaan soo indheendheenno in dadka ka howlan beerida qamadiga ha noqoto shacabka iyo xafiisyada kale ee dowladdana aan kala hadalo wixii dhibaatee jira isla markaana xalan u gaarno wixii dhibaatee jira sababtoo muddada la rabo in qamadiga lagu beero waa ilaa bisha Noofambar waqtiguna aad u yaryahay si loo dadajin lahaa waxa kaloo iyadna wax lagu farxaa webigiisu halkiisi haddana roob badan meesha ka daayay carada way qoyan tahay fursad fiican oo markaasi qamadigaasi lagu guuleysto ayaa maanta taalla in hawshaas baanu u socon barnaamijka isaga ah aad buu u fiican yahay shacabku inay ka faa'iidaystaan hadda waa yar tijaabo siduu doktorka hadda idiin sheegay kan haddaan ku guuleysanno waxyaaba kaloo fara badan ayaan qabsan doonaa waad ogtihiin tiknolojiyadda goday area la qabsatay aad bay u badan tahay qamadigana ka mid ah waagi hore kuwaan ku tijaabinay waad garanaysaan bariis baa ka mid ah suufkaa ka mid ah saliido kala duwan baa ka mid ah digiraa ka mid ah qorshahaan wadna waxaa weeyaan kan markuu si fiican u dhaaqo dhammaan kuwaasi in maadaama tiknolojiyadi ay taallo fertaylka carada ay taallo biyihii ay yaalleen in lasii ballaariyo haddaba sidaa markay tahay brogramkan isaga ah hal mar baa la isku dayay hadda ka hor waa lagu khasaaray xagga shacabka dhibaat qabsi waxba yar jiray xagga dowladdana lama dadaalin hadda waxaa loo baahay in walba inuu roolka uu leeyahu ka soo baxo lacagta kilku way yar tahay 80 sano hoos uma degin haddaa ogtihin haddii kaleba dadkeena loojista maanta waan ka war haynaa tani waa tii laga faa'iisan lahaa inay hoos u degto laga shaqeeyo maxay ku xiran tahay beeraleyda heshiiskan la galay inay si dhaba uga soo baxay annaga rajin ahaan xilkana saaran inaan si fiican uga soo baxno federaalku inay xilkooda ka soo baxaan hadii jeer waan isqabeynaa marka cid walba roolka lahayd ma ka soo baxday miskama soo bixin barnaamijkana waddanka dhaqaalihiisa u baahan shacabka u baahan noloshoo dhan baa u baahan waxaa la isticmaala etoobiya ay isticmaasho ama caalamka waa qamadi waxaana loo keeno qamadiga hadduu gudaha nagi ka baxo maanta wuxuu bedeli karaa dhaqaale aad uga fiican dhaqaalihii horeeto dadkii wax ma dhaqatay aan waxba qabsanaynin oo shaqo abuur ka heli annaga oo dhoofinayna markuu annaga na deeq hadana aan dhoofinayno taasuu keenayaa 17 sano ka shaqaynaya mashruuca sidanoo kale ma aanan arag 17,000 oo kintaal xillaa dhoofinna baa jirto laakiin waxa la helo siilad inuu helo weeye muhiimku siilad haddii suuq loo helo wax walba waa soo saaraynaa wax alla wixii bini'aadam ku noolaan jiray oo dhan waa soo saaraynaa waxay dowladdu ka saacidaysaa kow dhulka diyaarintiisii waa la riiqayaa kan alladii baa loo dayactirayaa waa la abuurhayaa bahalo balaantaro oo abuuri doona laba nooc baa loo abuuri doonaa hadduu la yidhaahdo habka saydhida iyo tan habka filafilida kadib waxaan samayn doonaa hadduu la yidhaahdo falitaankana waxaa la isticmaali doonaa waa sun select farbisa la yidhaahdo oo laba nooca kadib waxay noqon doontaa markaa waqtiga goynta hadduu la yidhaahdo haddii xataa ay yimaadaan shimbiro iyo ayax iyo waxaas waxaa jira diyaarado u diyaar ah laba meelood baan garoomo ka dooranay beer caano iyo garoonka weyne goday oo diyaarado ka duul doonaan hadduu la yidhaahdo shimbiraha iyo wixii cayaana berdhowto waa kii meeshan bahalka la yidhaahdo ayax uu jigjiga soo gaaray taanoo ka diyaar garoobaynaa tan arrintan la sameeyey waxaa kaloo laga saacidhayaa jaritaanka marka dambe iyadana kambani baan hadduu ilah yidhahdo ku siin doona qandaraas kadib brodactiga ka soo go'a dowladdu way ka iibinaysaa iyadoo loo isticmaalayo warshadaha waddanka qorshaha guud ee waddanku waa sidaas marka waxa weeyaan in dadkeena dan yar tahay beeraleydahana ay lacag iyo raashin ay cunaan ay helaan lacagtii badnayd ee balaayiinta dollar ahayd ee kusoo dejinayna qabandidan ay halkaa ku istaagto qabandi warshadihii burka ee waddankana ay helaan ama baastada soo saarahayay ama burka soo saarahayay inay qabandi ka soo baxay deegaankeena la helo mashruucan hadda uu ra-iisul wasaaruhu inuu shaadgareeyey
gabi ahaantii wax xogta talo wax meesha la saaray waxa weeyaan waa dhulka ay wabiyadu maran ee lowlaanka ama dhulka hoose ee wabiyadu maran inagu markay ilaahay nasiib waxa loo siiyay afar wabi waaweyn tan hadda waa administration ama waxa la yiraahdo faltasid weeyaan shanta kun markaa faltasid markaan sanadkan u sameeyno haduu ilaahay yiraahdo waan ku guuleysan doonaa san rajaynayno way soconaysa dhammaan dhulka banaano dhan waa la abuuri doonaa haduu ilaahay yiraahdo waxaa maanta farxad weyn ii ah inaanu macnaha aanu qabanno agabkii qalabkii heavy machinery ee degmada goday barcaano cadaadle ay soo dirtay macnaha xukuumadda macnaha wasaaradda beeraha ee federaal qalabkii beeraha ayaan maanta qabaynaa waa cagacagafyadii dhulka lagu qodi lahaa dhulkaas wuxuu ahaa mashruuci weynaa macnaha wax soo saarka qamadiga ama sareenka oo lagu hirgelinayo goday barcaano cadaadle macnaha dhul dhan 5400 oo hektar waa inta marka hore la qorsheystay fikirkan wuxuu ka yimid madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar iyo wasiiraha dalka Dr. Abiy Axmed sidaa darteed waa mashruuc weyn oo lagu faa'iideynayo bulshada maadaama qabandiga ama sareenku waagi hore uu nooga baahan jiray dalka dibaddiisu haddana aanu rabnaa annagu saddexdan degmo inaan ka saarno gobolka Shabeelle waa Guday Bircaano iyo Cadaadle qabandiga ama sareenkaasu waxaan uga kaftoobeynaa sareenkii ka imaan jiray dalka dibaddiisa Maraykanka Kanada annaguna inaan iibgeyno weliba khaasatan degmada Goday maadaama uu joogo leerkii 24 saac ahaa waxaanu gelinay haantii korontada matoorada lagu xiraayay diinimada oo ay ku baxayso macnaha shidaalka macnaha qeyb shidaalka laga maarmanaha inay beeraha ku cabaan koronto haantii waanu gelinay keliya keebilkii inaan ku xirino matoorada waxoogaa dhilay waxoogaa dibadhac ku yimid dibadhacaas waxay ahayd xafiiska koronto xoogga korontada ee dalka ayaa dhammaan waxay ku jiraan macnaha siminaaro iyadoo la bedelayo macnaha systemkii offlineka ah lacagaha lagu bixin jiray oo loo bedelayo online sidaa darteed afar cishar shan cishar kabacdi ayayna ballamayaan oo tareen shaqaalay tareenka Ethiopia dhan baa sanar kuwa jira kadib lacagtii waan bixinaynaa waa degmada Guday khaasatan sida annaga macnaha kalid weynahay Cadaadle iyo Bircaano sida annaga degmada Guday sidaa darteed waxaan rabnaa inaan ku aamino koronto oo inaan noqono shidaal waxaan rajaynayaa in hawsha aan ka soo dhalaali doono mar fiicanna aan ka heli doono ayna noqon doonta tijaabo fiican oo dalku marka uu deegaanku wax soo saarka yeesho lagu wada ordo oo dadkii ay dhiirigelin fiican ay ka helaan waxaa taa dheer mashruucu dawladdu maaha waxa ay beeranayso cidda loo beerayo waa dad iskaashatooyina oo ka soo jeeda deegaanka iskaashatooyinka iyo investorada ka soo jeeda deegaanka ee dhulka gacanta ku haya ayaa dhaqaajinaya hawshii oo abuurka la siinaya xilliga ugu dambeysa ee wax soo saarka uu dhammaado ee wax la soo saarana wax soo saarkii waa laga iibsanayaa waxaan in badan u oomanay baa la keenay baahi dambe inaan arkayna baan u aragnaa waxaan se isleenahay mashruuca wuu nagu yaryahay waxaan doonaynaa mashruucyo tartama intan hadda maanta kan kale uus ahaanin mashruuc kaloo kan la tartamo labada mashruuc ay noqdaan mid la tartama hadduu nin keligii iska ordo geed soo taabta nafan keenaysa waxaan doonaynaa si loo dhaho inta bannaana in la imaado balankoo dhan la beero mashruucyada inta laga badiyo kan qamadi haddii lagu magacaabay kuwa kale oo mataqaanaa raashin kale soo basaaraya oo wax soo saar kale in la helo yaan u baahannahay oo mataqaanaa ay mashruucyadu tartamaan oo hadhowna mid walba tartanka u keeno lagu abaalmariyo cidda arrinta soo abaabushay ilaa heerka u sarreeya ee heer ra-iisul wasaare iyo ilaa heerka u hooseeya inta soo fikirtay aad baan u mahadcelinaynaa waad mahadsantihiin boqolkiiba boqol aad baan dawladda u mahadnaqaynaa mashruucan waxaa iska kaashanaya xafiisyo badan waxaa xafiiska beeraha ee federaalka xafiiska maaliyadda federaalka xafiiska warowga xafiiska biyaha warowga iyo macdanta ee federaalka macadka cilmi baarista ee federaalka intaas waa xafiisyada heer federaal intoodaas oo heer degaan haddana intoodaas oo heer degme ah maamulada degmooyinka iyo maamulka gobolka gobolka soo hal mid waa gobolka Shabeelle saddex degmo degmada Cadaadle degmada Bircaano iyo degmada Guday maamuladooda dhamaystiran marka mashruuc saas u ballaaran weeye annaga cilmi baaris ahaan marka laba meelood buu naga soo galaa mashruucu meesha koowaad waxaa weeye mashruuc maadaama uu administration yahay ama faltasid waa as research weeye dadka maadaama aynu baranin cilmi baaristu aynu baranin qabandida hadda ka hore aynu beeri jiray waa cilmi baaristu inay dhinacaas cilmiga technical ay ka caawiso annagoo kaashanayna xafiiska beeraha bay wadaagnahay oo sector ahaan aan u hoostagnaba dhinaca labaadna waxa weeyaan logistica iyo financeka ee mashruucan gaadiidka iyo inputka iyo wixii lacaga xafiiska cilmi baarista soo maraysa xafiiska beeraha
gudahaan buu na leed garanayaa gabi ahaanba. waxaa jiray in deegaamo kale mashruucan uu hadda ka hor kasoo hirgalay sida canfarta iyo gambeelaha. canfarta iyo gambeeluhu production fiican bay ka keeneen, dadkiina hadda aad bay ugu hilowsan yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay sii labanlaabaan dadaalkoodii. taatu lamida waxaan ka filayaa degmooyinka hadda hawshan lagu bilaabayo inay noqdaan sidaasoo kaleeto. dhul waan haynaa, laakiin dhibaatadeennu waa infrastructural development oo waxaanan jirin kanaaladii iyo nidaamadii wax soo saarka u sahlayay. madigan in laga beeraya gobolka shabeelle ayaa ah mid cilmi ahaan la xaqiijiyey laqabsigiisa goobtan laga fulinayo. waxaa jira laba nooc baa researchka loo sameeya markaan waddankan researchka sameyn, laba nooc baan u sameynaa. labada nooc mid waxa weeye agroecologyga, inta isku cimilaaba waddanka waa la israacya. haddii malkaasa iyo malka warar ama awash valley bade webigan awash canfarta dhexmara, haddii qaybaha qaybo ka mid a wax lagu tijaabiyey uu jiro oo tijaabada halkaa lagu guuleystay, deegaankeenna waxba baaritaan saasoo looma baahno. waxaan samaynaa hal mar oo performanceiga cudurada aan ku fiirno godayo kaleto, laakiin adaptation trial season iyo season iyo season u gelay ma jiro. midda labaad waxa weyde inaan si guud u tijaabino oo saddex season u galo on farm, kadibna on station u ka baxo on farm galo, kadib markaadeedna productionkii miro badan saa loogu sameeyo. marka tan toddoba nooc ka mid a qabindada yaa waddanka nationally yaa lagu tijaabiyay dhulka kulaylaha toddobadii nooc. innaga deegaankeenna waa la keenay, waan tijaabinay. hadda sanadkan hadda tijaabi mid hal afar faaratina tijaabay ku jireen, mid ka midana crop water requirement wax la yihahdo biyahan ku tijaabinayna iyagu already waddanka waa la qabsaday. marka waxa weyaan toddoba nooc oo waddanka la qabsatay oo deegaankeenna la qabsatay oo caadi loogu beeri karo oo la release gareeyey nationally waddanka iyo deegaan ahaanba qaybo ka mida weye waxaad halkan lagu beerayo, waana wax la hubo weyaan. ayaa taa wax walba haara kama qabno inay la qabsigeeda. oo haddaba haddii la tago on stationka anaga meeshaana xaruntaanadu way ku beeran tahay. haddii maantadan aan ka hadlayno, hadda waxaa jira xaleto qolo 400 hektar baan haynaa anigoo matooradiina waan haysanaa, dhulkiina uu noo diyaarsan yahay in naloo beeraa la rabaa. maadaama cagafyada hadda heshiiskan la soo galay 3200 hektar yahay, xaq waxaana loo siiyey saacad kasta 400 hektar ku soo darnaba inaan heshiis labaad gallo aana ugu darno, sababta bareyska aan kula soo galay waan naqaanaa 2500 ugu dhib badan waa 2500 calaa hektar 2500 qiimuhu waa saas 2300 hektar wixii ka dheeri ah 400 hektar ay ku daraanba qiimaha agreementiga waan kordhinaynaa ilaa aan ka gaadhno targetkan kale. weliba xataa federaalku waxay noo ballan qaadeen maadaama arrintan iyagu ay sensitive ku tahay, aad u doonayaan inay dhul badan la beero in alaala intaad heshaan heshiiska la gala, annagana financial waan idin soo direyna, lacag badan baa loo allocate gareeyey. bulshada ku dhaqan degmooyinkani laga beeraya qamadiga ayaa tilmaamay inuu yahay mashruucani mid bulshada u horseedaya isku filaansho dhinaca cuntada iyo sidoo kale dhaqaalahaba. soo dhaweynaynaa in naloo keeno mashruuc 5400 oo hektar oo lagu maalgelinayo dhammaanba gobolka shabeelle, lagu soo saarayo qabandi tayale ama sarree lagu soo saarayo, waayo waxaan ka maarmaynaa qabandidii mareykanka iyo dibadaha iyo kanada lagu keeni jiray ayaa markaa waxay noqonaysaa inaan annagu marka dambe aan dibadaha u dhoofino, taasoo noqonaynaa oona ka maarano baahidii webiga iska kaana qulquli jiray agtanada iyo dhulka iska banaanaan jiray. 5400 hektar hadday gasho gobolka shabeelle oo laga beero oo qabandi ah ama sarreen laga beero, baahidii waan beelaynaa. marka wixii dowladda lagu soo dhaafi jiray waanu ka maarmaynaa, waxay noqon marka iyada kililka deegaankeenna iyo dowladda iyo federaalkaba iyo adduunkaba inaanu gaarsiin inagu qabintaasi noqonaysaa. barnaamijkan si aada u wanaagsan baan u aragnaa, waanan soo dhoweynaynaa xafiisyadii iska kaashaday wasaaradda beeraha cilmi baadhista iyo ra-iisul wasaaraha oo hal abuurkan uu ka yimid, intaba waan u mahadcelinaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad baan u mahadcelinaynaa xafiisyada iska kaashaday iyo ra-iisul wasaare aabiyo axmed.
أبان وقوم هاد علنينا بقول كيف بقول وحالنا هاي مشروع عن ومشروع عنا يا مهمة جار النول جوال كشبل مهمة جار أبو نول إياي أولا سنة كن كلية تماه وحنو عصرينا شن تكون يا أفر تبقول هكتر إن رؤوس اللي بتبارو إن رؤوس كردي بيها وبيجا بيت مالك أنت سو متر كيوب هبين والبا وبلاش أي مرة يسو بيا شبل اللي هستيزة وحن دول إن قمت دي سو صارو إن ميت كدبدة ككافتورنو بركة دبدة إن أنا جو إيد جينو يا نوبه هنون دول إن dadka fikirka iska lahaa ee Dulsaar Abiy Ahmed iyo deegaanka iyo degmooyinka iyo gobolka Shabeellaha waxaan ku asaynaa sanadkan markay 5400 hektar aan beero in loo kordhiyo oo hadda inta aan leego kana lagu soo dalsan hadan taas aan asaynaa ilaah anagu waxaan leenahay ee muhiimad ballaaran buu leeyahay aad iyo aadna waan soo dhaweynayna hadna loo kordhiyo aan loo soo laba jibaarana waan codsanaynaa codsigaana waxaan doonaynaa inay dawladdu سؤال هو يسألنا عصرينا إن الدولة عصرينا يا دقيقة ستو يعني عصرينا برشاك تكنر تو برشاك تقال أوي أذوق واحد قارن كرت عشان كون يأفر بقوله هيك تر أنت دخل سوق اللي صوت قارن سابا ويو دات كستو بح كستو ماشي على جبير أيو نمد هالك هاد دكان نقول كنا إيش إسكاشتين بيجي لفتو أسبوع حريين قبل يدو أما الدقمين كوب إسكاشتين بأسبوع حريين إسكاشتين كأي لفتو وي بيرنا يان shaqo rubkeelayaan ayagoon way baarnayaan marka umada halka deganeed ayagu qabantigeen soo saarnayaan dawladdu waa kiibsan shaqo rubkeelayaan faa'iido aad u ballaaran buu bulshada u leeyahay mar way beeran hayaan way ku nacfiya hayaan mar shaqo abuur bay ka helayaan mar xoolaha u cuni waxaan ku meelaanay ninba ma jirto bulshada deegaankuna way qaadatay si adag bay u soo dhaweysay hadda koor baan nala yimid qalab koor noo imanin إيجا شقدي أو تكبار أبان هاي الناس وما وات جاليد كي بالله كينا سوما ما شملي باكو النرد بتشينا يا سوما ده هذا يوم الله يفعله هاي لا وتعبنا أي أدي أد أدي أدور في حسن لايساك أدي أد نقول ما سنت هاي دولة فلرال كيو حفيزة بس كاشا ريبا أدي أد بنو ما العلين لا أدي فكرة كو سؤال وشرط ونو ما العلين لا متطلبات baahi aad u badan baan u qabnay dhulkii wabigii oo halkana oo aan wax soo saar ka jirin oo dadkii oo baahani ay joogan barnaamijkan hadda laga bilaabay cidii soo abuurshay aad baan u maleeyaa anaguna waan u baahnayn weliba sida hadda intan inuusan ku ekaanin ayaan rajaynaynaa in nala kordhiyaan aad u sii rajaynaynaa waxaa kale oo aan rabnaa in ra-iisul wasaaraha aan ka codsanaynaa iyo ciddii fikradda soo abuurshayba إن قلب كبيرة أو عسرية أما مشينا هذا أما جديد هذا أو سيد عقفي ذا وكليته أما كوا وين هذا أما لودر هذا قلب كبيرة على غير شقيه كوي جويني كوي محي هذا ريقي كو نمان إن الله كان الله عصرينا دول دفتر كان كو عصرينا برنامج كان إلا سيب الله ريان عصرينا سي أدل يدبت بأوكارو وسي أديان كو أغم مارمو وحاكله ورشد بكو تلات هالكن qabada dhisida oo burka dhigta way soo iibisa hadii gooday laga beero oo gobol shabeel laga beero waxa weeyaan waa waxa wax lagu dirdee marka aad baan barnaamijka u soo dhaweynayna aan baahida gobolkan uu qabana waxa kamida qalabkan technikada ee dhulka laga shaqeeyo ayaa kowka ah ka hanu soo kordhiyaan leenahay waxaan leeyahay waxay ka bedeli kartaa gobolku gobol oo ta hore dowladankii hore ay ilaaweyn buu ahaa gobol dulman oo banaankii iyo biyihiiba haysta oo cido arkin bay u ahaa waxaan leeyahay mabda'an ninka keenay ilaahay wuu ka raali noqday wax weyn oo isbedela ayaa imaan doona caruurtii iyo haweenkii iyo raggii danlaha ee dalleydaha ee la ciibsanaabaa ku kici doona waa mid aan raalli ka nahay oo guddigaana isbedel weyn inay keento oo lagu nacfiyo oo lagu dego aan rajaynayno ilaahay aan ka toogayna wey إن loo soo kordhiyaa rabna dul beereed ballaaran baan meesha ku yaala waxba lagama qabannin oo dhulkan lagama faa'iideysanin totaliba lagama faa'iideysanin niman investment ya oo ragaadiyay oo lacagaha bangiyada Itoobiya oo dhan ku dhacay yaa naloo keenay nimankaana wadanka deegaanka lagama faa'iideynin shacabka iyaguna kaba ina faa'iideysanin kanaala bilaashay nagaga tageen lacagay kula baxeen way nagaga tageen
حقيقة أبي أحمد هي وزارة الدولة الفدرالية إسكا كاشفي أبا لوما هاد علينا أبا لوما هاد علينا بلامس كان أنا أقول أنا في الميا أنا أقول في الميا إيطوبيا كان أقول في وياي بلانك الصومالي وياي دبد وياي ولو فينا دبد وياي ساكا أنيغا وهاي إيتاي سيدا أن هرتاغن إن لليجاي فرحت أنا صومرين أنا داداسا أي ساكا وحان لاي هاي ووح الله لغم هديو إلهي جي دولة النوغوب إيبين وانكم إجرسيي إلا فير فير يأيمي وابنان لبدا الدقوي بالسعوداء كو أباهن بيقول وبيجي حق يا حق أبو مري حتى كورا ما لما فهمين إن لغسو صارو أما غبدي أما قدارته لقول له ياهي لما فهمين حتى نوحان لا ياهي أن أباهن هاي إن لبالاريو هو نوهن كسي أجري هلا جايو وأنا ما أدعلين هاي الدولة الفدرالكا رئيس الوزراء وإلى كل الكا وأنا ما أدعلين هاي سيدا فرحان داله إيه ساكا أنبونا أن أولي لأن إنا كهذا الله وحي وصوصارها إيه بسشا قدارتها بارها قبنتيدا وحين ساكا قادنين أنصب حينين أين ترين وحان لها همبليو همبليو الله الرحمن الرحيم أنا مقعي وحالي هذا السلطان آذن عثمان أحمد وحان كمذا هاي السلطان ماذا قبل كشبيل رنتي الحمد لله وحل وحمدي ويان مشروع عن نروك هناي وزارة دا أي نوك هنتي آدبان أو مهد علينا ومشروع عن هذا وفر حسن هاي شان كن إيو أفر بقول أو كن أو هكتر إن نروي مهل قليو أون كار نغرا سو سارو أن قمددة أنك كيري تشرني دي بدها أنك كيري تشرني إن هل كان أنك سو سارنو ووح آد لو وحمديو ووح عن هذا كهر نصوم مرن ووح عن هذا وفر حسن هاي وأنا سود ويننا أنجا أو مجا أمضى يوم مجا ديجان كوكو هلاينا وأنا سود ويننا مشروع عاص أدنى وأنا وفر حسن هاي أن أدي أدنى وأنا وفر حسن هاي إن أنا وحفي عن أوتوبيا لكالوريبا إن غدا يتأنى كسو صارنا وأنا وفر حسن هاي وحمرك أبا هاي مشروع عن لب اللعبي هذا كود النواح إن أنا لقى عجسن نلدر درجليو جديد كيو قلب كلوش غي تجني كذا اللي هذا نروسو كرنيو دول ده إن نجع جسم توبر كي نافي دسو. كيغو صابول ما تحرعيو أبار ما سبيل حمادنا كما جعل مشروع أنا يسكا عشان يان حفيز كبيرة هي خيرات كدبيع جد دولة الديجان كصومالي ذا يسوق لما عد كعلم بارس تي دولة الديجان كصومالي ذا أي يسوق لو حقيب كا تجمعين كلاجهير جلنا يو مشروع عن وحب هؤلاء لا أفلون هي معناها وحب هؤلاء حفيز كبيرة iyo xafiiska cilmi baarista dumada cala la yidhaahdo dadka gudaha iyo dadka barcaana way fulinayaan waxa la isku xirayaa dhulka iskaashatooyin iyo group group isku xirayo iskaashatooyinkaas marka waxa weeye in aan u faa'iideeyo sareenku waxa goonaya macnaha qalabka lagu talagalay oo waxa abuuraya qalabkaas waxa falaya qalabka lagu talagalay saddex tababar baa ku jirta mashruucan saddex tababar midka kowaad waa workshop waxa weeyaan waa suldaamada odayaasha wax garadka ah saddex degmo maamulka saddex degmo oo ahaa lix xubnood shanta gudiga fulinta iyo xafiiska beeraha hadda arintan asagu de oday ka maamulka gobolka oo gudoomiyaha gobolka iyo ninka fakha halka gobolka ah xafiisada hawsha ka wada shaqeynaya shaqaalo madaxdooda eega meesha joogta waxa ku xigi doona tababar kale oo asagana saddex maalmood oo dhiyeeyada iyo khabiirada saddex degmo waa saddex maalmood oo tababar ah oo qabandidan u ah dagaaskan lagu seenayo beertan la geeyay ya ku xig doona saddex bar marka dhamaystaan saddex bar iyo beerliida iskaashatooyinka saddex degmo oo beer aanana beer aanana lagu qabanaya degmada caalida degmada godayna waxa lagu qabanaya haddii la yiraahdo degmada goday baa marti gelin doonta ama magaalada goday baa marti gelin doonta halkan college-ka la keen doona marka tabarraas ay ku xig doona marka waxa la baraya qabandidan iyo istaraatiijiyada qabandida laga leeyahay
يقابك الله بيرو قابك الله إلى ليه قابك الله جو إلى يده قابك إلا يبكي تلقاري وحار ربع دقارها دلك واحد اللي بدرو يديانك إذا شغابور كيول يسمى معناها بالشفر ربضا أو معناها صدق هذا الدماء وحاك الله أورنا إلى بدل أن كوابور ما دام نقول بدن أنو هاي صنو أو حصل صار كوابون أو قبل كشر الله إلى أنه معناها بالشدة يدات كان كلا معناها معناها واحد معناها إنفسترسكا إلى معناها كبر ريان سأي معناها سرينكا لاصا صار سرينكو نقول كأنه كوابون يه لما ده كرو عملها كرو عملها كرو لما ورا كرو سيادة السرينكو وعبها يه عملها كرو يه عملها بعد هذا عملها كرو وما بعنا عملها معناها كرو وما بعنا ما دام حلقي أن شونه وقتي معناها جوجي معناها حلقي ديرته أنه هذا بلاوتي إن هذا لوكي هذا معناها عفيدو فلان لما تشاري فلان هذانا هذانا معناها أربشان كده هذانا سرينك لابوره سيادة تد وحرمنا هالش سكون بسوسن هاي وفرحوا من مانتي إتها أنا معناها أنا خلاص هاي له هذا باش نفيد مركل أرك أرتقى من ذي الحياة بلون بفيدو تهيت عم بقول الله عنا يا بركي ولا قدي هي باصدي ولا قدي هي وحل بيضة تتكلم لكن هذا بركو حان من نايل وصوصك صباح مركب حاويان مشروع إن شاء الله مركب هو قولي سنو هدات كنا غالبا خد عن فرق شركة هو تشرك الدمية قولك من الوسعي لا بقول يا فرتين مليون بسنة كده أصدق كنا شاب قولها هكتور عن فرق بورام ببرلين كسوقش رك حكي له درجي ولا عكتي كدرجي بعمر ثام مركب جودي كده عبد هدول هيدا تدات كده أنا كنت دانا برشينا إن شاء الله أنا كقولي سنو ورشينا إنه قام هاي سنة دمانتن خروبر بلن بكرة لنا دونا شق أول بلن بكرة لنا دونا كده يا شباب بلن بعد عدونا برنامج كنا واحد رسينينا أما هي معها إنه هيركلا رسينينا هذا اللي يراهدو صابتوا باهيدا كنيس إنه هيركلا أنت مرك تنا أنكو هولنا هاي وحن سمعين دونا ده الله كلا أبدان وأن كوب اللارين إنه فيس كلا بات وحصار كنا جسنا كروجو قاضي لهين وقرسين لهين هير يعنيها أن ديجان كنا كوفين لانو دل كنا أن كونتريبيوشن في عنا كقاضنا وبالله توفيق آد بدو ما هتنتهين مشروع عني أو أحمد dalahan la isla qaatay in la hirgeliyo sanadkani ayaa ah mid door muhiim ah ka qaadanaya kobaca dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale xaqiijinta damaanada cuntada bulshada